musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle ayaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu cad xilka madaxweynaha warkaasi waxa eegaya faahfaahintiisa wariyaheena suleyman raagehe daahir maxamuud geelle oo ka mid a musharaxiinta loo diiwaan geliyey tartanka madaxweynaha tobanaad ee soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo bandhigayay aragtidiisa siyaasadeed iyo hankiisa hogaaminta dalka ayaa iminka waxaa loo arkaa inuu yahay shaqhsiga ugu cadcad tartanka loogu jiro xilka madaxweynaha soomaaliya qaar ka mid a wargeysyada ugu afka dheer geeska afrika waxay daabaceen warbixin lagu soo bandhigay siyaasadda musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle warbixintaas oo iftiiminaysa heerka uu ka taagan yahay tartanka madaxweynaha tobanaad ee soomaaliya saddexda wargeysa ee ugu afka dheer dalka kenya iyo guud ahaanba geeska afrika ee kale ah daily nation the times iyo weliba kenya satellite news network waxay daabaceen warbixin ay ugu magacdareen iftiinka rajada hogaamineed ee soomaaliya oo ay ku sheegeen in musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle uu yahay musharaxa ugu cadcad inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha soomaaliya warbixinadan ay daabaceen wargeysyadan waxaa lagu tilmaamay in musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle uu haysto taageerada shacabka iyo tan beesha caalamka oo ay dowladaha dariska ugu horeeyaan waxa ay sheegeen in siyaasadiisa dabacsanaanta nabadda dib u heshiisiinta iyo wada noolaashaha ku dhisan ay aada u soo jiiteen indhaha bulshada soomaaliyeed iyo diblomaasiyiinta ajnabiga ah sidoo kale qoraalka lagu daabacay wargeysyadan waxaa lagu sheegay in musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle uu wacdaro muujiyey muddadii sanadka iyo barka ahayd ee uu taagnaa ismarwaaga doorashada isaga waxa uu ahaa baalyari musharaxa keliya ee nabadda u olleeya waxay wargeysyadu muujiyeen dareen walwal iyo walaac leh haddii doorashada uu ku guuleysto musharax aan ahayn daahir maxamuud geelle iyagoo sheegay in colaad iyo aragtiduwanaasho la filan karo waxay sidoo kale wargeysyadu qoreen in xiriirka dhow ee musharaxa uu la leeyahay diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee soomaaliya ka howlgala iyo booqashooyinka joogtada ah ay iswadaadsadaan ay muujinayso taageerada iyo isgarabtaaga ay u hayaan musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle ayaa ka mid a musharaxiinta ugu cadcad inay ku guuleystaan siyaasadda soomaaliya warbixintan wargeysyadu ay daabaceen iyo xilliga ay ku soo aaday waxay abuurtay baa laleeyahay hadalheen ah in musharax daahir geelle uu taageero xooggan ka haysto dowladaha dariska iyo dalalka soomaaliya daneeya saleymaan xaaji axmed raagi soomaali kaabal muqdisho